meeshaan ka dhacaa sheega inaan liska shiixayn waa sheega wixii lagu soo jooraa sheega hataa soo sheega غير وادن سلام يا سلام كده waxaan u rabnaa inaan dul istaagno waxa dhacay sida uu dhacay luqada jirka erayada inta waan falanqeynaa muuqaalkan idin muuqdo waa muuqaaladii 4 sano ilaa 3 sano ugu dambeysay isla duubi jireen qosolka ku dheena maxaa keenay inay gabadha isbedesho qorshaha ka dambeeya muxuu yahay raaligelinta maxay tahay sababta inta waan falanqeynaa erayada marka ay live ku jirtay erayada dhacday aan dul istaagno ila dhageyso inta shahaado aragti maano okay hay waa aragti haddana يعني انت اصلا هايستا شقada hadda ka shaqeeyo waxaan bartay ma social media social media waxa la bartay shaqaan bartay ma ya shaqaan bartay ma amano muuqaalkan kaliya 3 qodob ah gabadha su'aalo muhiim ah la weydiiyay shahaadooyinka haysto waa aragtay Soomaali qurux ku dhiigle niyada ka tahay gabadhuna yasid iyo ujeedada ka dambaysa leedahay wallo aamusay waa loo nastay kadib jawaabaha la siinayo la leeyahay ha tan ugu dambayso la weydiiyay waxa ahayd xirfadda hadda ka shaqeeyma waxaan bartaya inta loo aamusay hawl loo qaataa waxa loogu jawaabay social media ka shaqeysa maxaa kala qabataa waa macna waxaan oo dhan dhacayay ma qorshe ahaayeen mishil bay ahaayeen waxaan oo dhan waxay ahaayeen qorshe loogu talagalay ila daaw muuqaalka kale free tag iga dabagee أنا عياري أنا جيم عياري كقلي جيم بعياري ها اوكي ما laga badiyo ma la garaac macnaha هذا كسر عبارة معقاي ولا ما يزغل ووريه hala gubsado la gubsado saaba nasiib leh eraygan gabadha markay leedahay haddii isaga la gubsado isagaaba nasiib leh qurux ku dhiigla maysan istagaashaneen laakiin ujeedka ay u socotay way taqaan gabadh xilligan markay erayga leedahay Canada waxay joogtaa isbuuc ilaa isbuuc iyo bar meesha lagu casuumo aniga ma sheegi karo laakiin Omar ka agdhowda guriga Omar miya mise waa xalfad anigu ma sheegi karo dhanka kale waxaanu rabnaa inaan dul istaagno qurux ku dhiigla qalad ma leeyahay qalad uu leeyahay qaladka ugu weyn oo gal waxa ahayd gabadha markuu iska ilaaliyay dumarka hadda iska ilaaliso iska dhowrtid waxa soo gaaraysa xilli wax xushmada aan lagu haynin tusaalahan sida hadda loogu la dhaqmay qurux ku dhiigle gabadhan dhowr jeer ayaa calaamado kala gooni ay u bixisay ay dareensiisay laakiin isaga kuma muusan faa'iideysan laba qodob ayaa sabab ah inuu iska dhigay ciyaalkan sujuuga Kenya joogo isdabaaliya haweenka markii la sheekaysan waa isdabaaliyaan labo tan labaadna waxay tahay gabadhan siniyada inuu u jecel yahay uusan dooneynin inuu ku xadgudbo qofka marka siniyada u jeceshahay lagama yaabo ama damiirka kuma siina inay ku xadgudubto okay laakiin iyada sida kilibkan hadda idin kaga muuqdo waa kana oo isku sahaysa mar laabta gelinayso ayaa jiro muuqaal kala gooniya laakiin waxaan oo dhan waxay ahayn calaamado laakiin isaga muusan awoodin waxaan inuu sameeyo tan labaad erayga leedahay ila daawal mar weligeeba waa dhadhamaayay ma fahantay laakiin cuntada haday dhadhan leedahay qof cuna u baahan tahay qof cuna meesha ma jiro hadda cuntada abateedka ka xirna abateedka waxa rajaynaa inuu ilaahay abateedka ku furo okay saddex qaybood ayaan ku macnaynaa gabadhan waxay dhahday waxay qaybta kuwa dilaysaa dadkii aaminsanaa nin iyo naag inay saaxiib noqon karaan no way ay saaxiib ku noqon karaan ma jiraan naagtu hadday content ka yartaa which means waxa waaye gabadhu hadday content ay ka yartahay dareenkeeda ma maamuli karto waxa lagu yiri anigu dhadhan waa lahaa laakiin qof aan meesha muusan joogin erayga ugu dambeeya lagu dilayna waxa ahayd adiga abateedka ayaa ka xirnaa abateedka Allah ku furo taas waa lagu dilay okay laakiin waxaanu rabnaa inaynu fahanno erayadan maxaa keen in meel public laga sheego in fariinta noocan la diro maxay ka dhigantaa ila daaw muuqaalkan kan waxay ka dambeeyay waa meesha ay ka timid in hadallada loo jijido la yaso la inkiro la bahdilo gabadhan gaariga ka dambeeyay waxa la yiraahdaa Chevrolet Camry 2018-2019 markuu yahay $40,000 ku fadhiya gabadhan ninka ka duubay si aan caadi ahayn ay iska dhaadhicinaysaa inuu ku qanacsan qaabka madaxa aan kugu celiyo qaabka luqada jirka waa qaab qanacsanaana waa qurux ku dhiiglan dib ugu soo laabanin qurux ku dhiigla waa isdishay aad isjoogtay waxa yar ayaan rabnaa inaan nolosheena caadiga daily life-keena caadiga shakhsiyadeena inaan ku dabaqno reaction-kan qofka bini'aadanka wadan hadduu ka tago wadan kala tago waxaa jirto dhaqan ama dabeecad inta badan bini'aadanka uu leeyahay tusaale ahaan 5 sano ayaa meel joogtay saaxiiba ayaa samaystay waa ka tagtay 10 sano ayaa meel kala joogtay waxa kugu adkaanaysa dadkii hore ee meesha ku baratay sida uu wada xasuustay qof ayaa ku soo wacay wuxuu ku leeyahay hebel oo hebel ma taqaana ama hebelaayo hebel laayo ma taqaana waxa laga yaabaa inaad tiraahdid war hebelaayo ma xasuustay sawirkeeda tus marka waa waxa aad la falgelaysa noloshaas kale cusub aad la falgelaysa gabadhan maba cusbaba 3 isbuuc ayay joogtaa gabadhan hadday 4 sano iyo 5 sano joogleed maxaa dhici lahaa waxaa dhici lahaa waxaan caadi ahayn laakiin gabadha ujeedkeeda wuxuu ahaa ninka gaariga ka dambeeya leh ninka gaariga ka dambeeya su'aal ayaa ka imaanayso qof ay qurux ku dhiglahan ayaa magaalada ku jirta ama isqabtaan jawaabtu waa ma iyo caday ayaa imaanayso waxa lagu cadeyn karaa qurux ku dhigle waa in lagu bahdilo meel public okay waxaan waxa ay wax qorshe ah ee gabadhu ku qancinaysa ninka gaariga
ka dambeeyo. labo, maadaama waxaas ay soo dhaceen raaligelinteeda ee gabadhu raaligelin bixisay, raaligelinta maxay ka dhigneed? iyadoo laftigeeda raalli miyay ka ahayd? jawaabtu waa maya. maxaa kalifay inay raaligelinta bixiso? waxaa kalifay dadkii ayaa falowga kala laabtay tiktokeeda iyo youtube-keeda. youtube-ka in la qariyey iyo inaan la qarin kama doodayno. gabadha youtube-ka ayadaa qarisa. haddaysan qarin lahayn waxay luusgaran lahayd dhowaad 100,000 oo dada. maadaama ay ka baqda intaas sidaas ayaa loo qariyay. taa waa qodob. wiilka ka dambana youtube-ka soo laaban doona. iga qora. tan ugu dambeyso, qurux ku dhiigle adiga dadka koolka kula saarna ereyada ku dhahayeen oo kale aniga kuma dhahay ereyada koobiga oo xalliyo ku hadlo. aniga shakhsiyadeeda aqoon buuxda ku malay saaxiib, laakiin waxaan ku leeyahay you have to change your mind. the way-ga u fakerayso waa inaad bedeshid. magaalada waa inaad qasto, waa inaa haweenka adag ka xishoon. geeska gees waa inaad qastay. simple sida noocaan iyo waqtiyada xun noocaan oo kale way yimaadaan. you have to accept it. waa inaa anaga experience khibradu waa inaan ka qaadano hor u socotid. intaas waay. waxaanu dhan maxaynu ka baranaynaa? waxaynu ka baranaynaa qofku waa inuu go'aan qaadan karo xaaladaha noocaan marka lagu jiro. waa inuu qofka miiska uga kici karo. qofku waa inuu telefoon ku damin karo. qofku waa inuu saxaya iskala hadli karo. hey, you can't talk to me like that. inaa qaabka aniga ugulama hadli kartid. qofku waa inuu dhihi karo. qofku waa inuu maqaamkiisa joogi karo. maxaynu anaga ka baranaynaa? waxaynu ka baranaynaa qofka bini'aadanka inuu leeyahay maqaam iyo darajo u gooniya. maqaamkaas waa inaad taqaanid. waa inaad taqaanid maalinta hadalka uu ka hayo maalintuusa ka hayo. qofku waa inaad dhihi kartid okay, aniga inkastuu qurux ku dhiigle oo raaligelinta qaadashadeeda ku degdegay, waa inuu yidhaahdo it was nice to meet you and then walk away. simple. then noloshada hor u soo saaxay. waxaad taa kaaga daran siraan dibnahaaga dhaafin ayay kala daadisaa, dabaylaha raacisaa, dundumo ballaaburka mayd, dhagaxa didibka la hadal, dundumo ballaaburka mayd, dhagaxa dixidaha la hadal, dardaaran horaa u jiray, doqoni waxba kuma ahaa.